kulanti wacaan waasani ahaanti ma dhegeystaya meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka barnaamijkeena todobaadkan waxaa inoogu martaya injineer gaaxnuug ismaaciil xasan oo ka warami doona tayeynta dhismayaasha dalka iyo horumarintooda tayeynta dhismayaasha dalku waxay maraan nidaam bay maraan nidaamkaasi oo lagu tayeynayo dhismayaasha dalka nomber on waxaa muhiima marka meel la dhisayo amba la qorsheynayo ina goobtaa la tago oo side fisit baa la yidhaa in la booqdo site fisidka waxaa loola jeedaa meeshani ma ku habboon tahay dhismaha loo doonayo ma ku haboontahoo meel ku haboonoo waafaqsan ma tahay taasi waa qodob marka la booqdo meesha inay ku haboon tahayna la xaqiijiyo waxaa yana loo gelayaa balankeygii la sameeyo oo plankaas oo ah shaxdi hoose ee waxa weeye dhismahaasi nooc uu eegaanayey ayaa iyana la doonayaa marka saddexaad iyona waxaa lasameynayaa elevatonki elevatonkii waa maxay waa muuqaalkii dhismahaasi u noqonayey marka muuqaalku dhismahaasi noqonayey marka la sameeyo iyona waxa wasaaradda howlaha guud injineeradeeda iyo shirkada ijineeradeeduba waxay falanqeynayaan oo ay jeegareynayaan balanka la sameeyey elevatonka lasameeyey oo ah muuqaalkiia iyo structurekii oo ah qaab dhismeedkii u noqonayey dhismahaasi waxa weye saddexdaa proseger markay wasaaraddu wax weeye ay ansixiso ayaa shirkadaha dhismaha hadday dawlad tahay iyo haday rfi tahaybaa oglooga baahan yahay kuwaas oo tayayntoodii ay ka farcamayso hadday noqoto dabagelkoogii hadday noqoto qiimeyntii oo waxawey noqonaysaa qalabka la gelinayo waxaweye dhismayaashani waa muhiim iyadua waa ka qeyb qaadanasaa bilicdii iyadoo lafteed waa la eegay bilicdii oowaa wey naqshaqadani tu bilicda somaliland waafaqsan amba kor u qaadayso bilic fiican ma tahay structurka loo sameeyey ku waafaqsan oo waawey nidaamkii amba habraacyadii wasaarada hawlaha guud ay udhigtay matahay sida kucad odobkeena afari tobnaad waxa weeye habaaca habraaca shirkadaha loo sameeyey wuxuu sheegayaa skeelkaa amba cabirka lagu <laughs> sameynayo naqshqada inuu waafaqsanaado markaa habraacaa ay wasaaraddu u samaysay markaa taasaa iiyana la waafajinaya oo wax wey dhismahaima waafaqsan yahay hadday naqshqadii noqoto hadday noqoto structurkii wax qaab dhismaadkii hadday noqoto dhamaantood waxaa la doonayaa inay waafaqsanaadaan qaabkaa wasaaraddu dejisay markaa sidaasaa lagu tayan karaa lag tayadii lagu ogaan karaa insa bimi ahikriim iyadoo lagu ilaalinayo nidaamka ay wasaarada udhigtay habraaca shirkadaha iyo dhismaha wy hain brnaamijka hore gasii socono sidee kor loogu qaadaya ama loogu qaadi karaa xirfadaha injineerada iyo weliba shirkadaa dhismaha sida kor loogu qaadi karo haday noqoto injineerada dalka injineeradu dalku waxay kasoo baxeen waxaa wey jaamacadaha <muchos> dalka iyo kuwa dubaduba way kasoo baxeen markaa imika waxaa jira nidaam loo sameeyey oo wasaaraddu usamaysay oo ah engineerkani ma yahay engineerawalifid ambe ku haboon inuu dhismahan waajibaadka laga rabo inuu gudan karo ayaa waxa wey wasaaradu habraac bay usamaysay iyado egeysaa macluumaadkiisa amba waxbarashadiisa iyadoo waxa weye uqorshaysan wasaaradda inay siiso yatrenino kor lagu qaadayo oo wayo injineeradu waxay kusoo barteen qalin bay kusoo barteen lakin qeybtii racticala oo ah waxa weye dhismayaashi iyadoo lao dhex geynayo iyadoo saciidadka waaweyn ee waxa wey projectada dowladdu ay fulnayso iyadoo enjineeradii waxawey looga faa'idaysanayo job train halkaa u noqonayaan la eegayana nidaamku waxa weye ay qalinka kusoo birteen iyo nidaamkan bracticaalka ama muuqaalkii

injineerada dalka dhismayaasha dalka lafteeda shirkadihii dalka waxay ku ilaalinaysaa tayadii sida tayada kor loogu qaado hawaxaa looga baahan yahay shirkadaha dalka inay waxa weye shaqaalahooga shaqaalo xirfad leh oo ku haboon dhismayaasha inay shirkad kastaba keensato laga shekareynayo qalabkii ay wax ku dhisaysaa iyadana looga baahan yahay financialki oo lacagtia looga baahan yahay marka waxaasoo dhan oo aasaasigii waxay kor u qaadaysaa xirfadii dhismaha iyo xirfadii injineerada waa tahay inta badan waxaa imaado khilaafo kala duwan soo kala dhexgala dadweynaha wax dhisanaya iyo shirkada wax udhisaya amaa noqdaa kuwa dalka laga leeya maqaar ajanib ay leedah o muadiniin ay lalehnsheer sidee loo xalinaya khilaafaadka ka dhexdhasha dadweynaha wax loo dhisay shikadas wax hisayaa aaamaaa tahay maxkamadaha dalku waxaa badanaaba iskula jira dadkii shicibka ee wax loo dhisiyey iyo shirkadihi wax loo dhisiyey marka khilaafaadkaa iyadoo wasaaradu og oo ogsoon sidii loo yareyn lahaa isku dhaca isku dhacayaa dadkii shicibka hadday noqoto iyo hadday noqoto shirkadihiiba waxa udhaxaysa wasaaradda hawlaha guudwasaaradda hawlaha guud habraac ba u samaysay sababta layskugu dhacayaana waxa weeye adigoo anwara ayaa shirkad utegaya waxaad leedahay guri waxaan doonayaa todoba maqsinaa gurigii todobada maqsina habaad dhulkaagiibaad geynaysaa

waxaa kaloo yidna jirta balankii baa lagu samaynayaa oo aa shaxdii gurigaagu noqonayey maqsinadu intay a noqonayaan siday u qaybsan yihiin suuliyadii madbakhii nidaamkii sidu u eegaanayo waxaa yidna kale jirta waxa wey prosegerka ku jirta i muuqaalkii markaa saddexdaa marka la eego saddexdaasi waxay u baahan yihiin adugu da aqoonima lihid laakiin waxani wax ku anfacayo oo gurigaagii anfacaya ma yahay mise maha markaa wasaaradda howlaha gudiyaa arimaha ka duuleysa qeybta dhismuhu waxay qaabilsan tahay shirkadan iyo qofkii revateke wax loo dhisayey waxa weye wixii laga doonayey shirkada inay waae gaadho dhismaha ufuliso maku haboonta mise kuma haboona markaa kuwaasi waxaweye marka documentigii shirkada la eego waxa lagu oranay waa o iyo oky maah wa wax kabeddel markaa heshiiska heshiis <muchas> baa ka dhalanaya wasaaraddii howlaha guudna ay ogaanayso noota yadii waxa wey de labada qof ay kala galeenna wasaaraddii howlaha guud baa la geynayamarka waxa wey wax kasta waxa lagu gaarlen lagu lagu kontarolaya shirkada dhismaha waxaa wasaaradda howlaha guud yaallay ay kaa jeegaraysay

iminka shirkada la yiao haddaynu idhahno laba iyo soddon kaa kun qaadano wasaaradda hablaha guud waxay ohanaysaa macquul maha labayo soddon ka kuniye afarta kaa kun ama sidee i sodon kaa kun baa macquula marka waxaa macquulkaa iyadoo la eegayo o waxa weye de shirkadaha qaar ba oranaya aanu qaadana marsuuci laakiin marka damo kudhaxgo-aya markaa dhexgoaasina muxuu keenaya inuu confurlag keeno isku dhac

iminka maxaa shirkadihi dhismaha dawladda ugu jirta faaido shirkadihi dhismaha waxa faaiido ugu jirta siduu waxaa weye formkeena ama habraaceynan kayaxayo shirkadihii waxa wey dawaangelin iyo waxa wey nidaam dawaangelido scusubbaa loo sameeyey kuwaasoo lagu sallaynayo darajooyinka galestan a b c marka wuxuu faa'iido weyn u yahay waxa la siinaya shirkadii dhismaha <muchas> aqoonsigiiwa kudhisa noqo hahaadadii hadday noqoto warqad kasoo baxday wasaarada hawlaha guud oo noqonaysa shirkad heblayo way uqalantaha inay roja noocaasa fuliso marka waxa yaraanaya dadkii meelaha wax iska dhisayeen shahaadana wadan formankii waaa loo sameyn shahaad loo sameynaya enineek aad loo samaynay waawirkadiia waay leedahay de haaleed marka artinersh amb wawey waxaan loo wasaarada howlahaguud u aqoonsanaysain wada shaqeyn la leedahay lagu qanci karo o dadkii wa usoo bandhigi karto ina shirkaad hablaayo lagu qanci karo oo wax loo dhiiban karo dhismahaa fulin karto noaynoca lagu aamini karo marka aaaminaadii aywayo wadasaqayntii iyo waawy aqooiayrwa tahay sidee kor loogu qaadaya shqadaynta bilacda dhismayaasha dowlada iyo weliba kuwa shacabka oo logooga dhigi karaa mid la janqaadayo dunida casriga sidii awro aan hore kugu soo sheegay nidaamkii nasqadaynta waxa weye amba koruqaadidda tayada dhismaha ani kulahaa tayada dhismuhu procegurku marayo hadday noqoto sayidkaiyo la booqdo oo sayidkani maku haboon yahay dhismahan laga fulinayo waxa weye balaankiisi iyadoo la eegayo nashqadi waay shaxdii hoosaa muuqaalkiisii iyadoo la eegayo dhamaan wax allo waxaasoo dhan marka injineeradu hadday hawlaha guud injineerada hawlaha guud noqdaan iyo haddai injineerada brevatke shirkadaha ushaqeeyaba noqdaan wasaaradda hawlaha guud waxay sheekareynaysaa quualitygii laga doonayey iyo bilicdii laga doonayey smaan maqaabilsan msemaaabi mawaafaqsan yahay mise ma waafaqsana hadduuna waafaqsaneyn wasaaradda howlaha guud injineeadeedu oo qaybta disygninka ah waxay sare u qaadayaan ama wax ka bedel ku samaynaan iyo kaabis ku samaynayaan disynkii hore loo sameeyey madvine oy horumarinayaan siduu bilicdii u noqdo gurigaas guri qurux badan ula ula jaan qaado caalamka wax weye caalamku wae maalin kastaba horumar buu au ayuu sii gaadaya somalilandna sidaad la socoto maalin kastaba dhismaa dhisma ka dambeeya shirkad kastama amba waxa we enjineer kasaa wuxu ku tartamaya inuu dhismo cusub oo muuqaalkiisa iyo tayadiisaba wato oo qurux badan inosooodhiwa hagaag haddinu soo gaaay su-aashii ugudambesa barnaamijkeena qaab noocea ayaa loo ilaalinaya badbaadada shaqaalaha dhismaha oo iyagu ruhaanti ah lafdhabarta shirkadaha iyo dhismayaashaba waa runtaada aurow waxa somalilan ka jirta amba caalamkaba ka jirta nidaam layihaahdo badbaadada shaqaalaha ama safty anhealthy oo ah sidebaa shaqaalaha loo ilaalinaya badbaadadooda caafimaad waxaa jirta d niaamkaa shaqaa ay shaqeynayaan nidaamka la yhaer aidk amba shirkadda wayna aaid wadata haduu qof meel ka soo dhaco haduu nabargaaro wayna kir aid subervisorka ka masuula wawey dhismaha koorjoogagaardegdegi n yaala waxaa kaloo yogna jira qaab looga baahan yahay inay shaqaalo adeegsadaan hadday noqoto covidihii birtaha hadday noqoto waxawe overcordkii hadday noqoto dharkii logu talagalay dhammaan waxa weye shaqaalaha a badbaada u noqdaan waxaa kaloo ygna looga baahan yahy qalabkan ay ku shaqaynayaan

waxa weye shaqaalaha badbaadin karaya ama suurto gelinaya dhismahaasi inay fulaan ma yihiimsa maha markaa taasaa wasaaradda hawlaha gudnaha a ku kormeereysaa waxaa weye shaqaaluhuna waxa looga baahan yahay inay adeegsadaan qalabkaa kidkaa looga baahan yahayah sefatigaa haday kofiyed noqoto aay noqoto abiin noqoto noqtoero noqoto aday noqoto suun la gashado sga lati meellogu soo xido wao waxaasoo dhan waduu kasiibto uqaban karo marka wasaaradda hawlaha guud wa imika samaysa o bilawday in kormee waanome dismayaadalka iyagoo ilaalinaya qaybaha dhismahaas ka koobanya haduu noqdo shaqaalaha badbaadadiisii hadduu noqoto structurekii hadduu noqoto waxa weye qaab dhismeedkii kale loo dhisayo tayadii alaabta lailaaliayo naamkii la ilaalinayo oo wax lo waxaasoo dhan laga taxadirayo wasaaradda howlaha guud oo wasiirku hormood u yahay mustafe maxamuud cali aad io aad bu ugu mahadsan yahay inuu hawshaa fuliyo imikana waaweye